سياسي محمد علمي آذن الكعسي وهورو شعيين يهي مشرحو تاغن قدومي كحيغانك كوباد حسبي كتلادة دالك يا كلمية يا مقدة مقالة داركيسة كلان كلا قاتي قار كامي دالان يرادة يا وحكرة كوداغن مقالة داركيسة وحانا دالان يرادة يا قويان كاني هيشاغن إن سياسي محمد الكعسي يهي ننكو هابون شغدا قدومي كحيغانك حسبي كتلادة دالك يا كلمية وقرن محمد الشاسي كهالي سياسي محمد آذن علمي الكعسي وحانا يري وانو مهدنا قيا يا قويان كالخن سوي ميت ادل يرتا ee mutaalimiinta ee haldoorka ah ilaahay ba mahadle in waanad ku mahadsantiin maanta halkan inaan isugu nimaadno si aynu uga wada shaqeyno si aynu dardar gelino si aynu xoojino in arinta musharaxnimada iyo mataqaana dhisida xisbigeena kulmiye ee aynu tacab hore u soo gelinay horena tacabka aynu soo gelinay imkana aynu sii gelinayno isla markaana dhig cusub iyo aqoon cusub iyo karti cusub aynu ku shubayno waqtigu waa casri dadku waa casri kii shalay toolama taagna waxaynu doonaynaa inaan la jaan qaadno oo aynu ka hadalno halkeen wax ka hagaajinaa sideen wax u qabanaa sida wixii aynu soo qabanay ee barnaamijkii xisbiga kulmiye ee aynu soo wadnay ee horumarka wadanka ku gaarsiinay maxaynu ka sii horumarinaa maxaa u baahan inaan si hagaajino mar labaad mar saddexaad ba aad baan idinku mahadnaqayaa jasaakumullaah khayr een hoggaamintuna waa qorisu dhiib dhisiduna waa is dhisid marka anigu laba inta 20 sanadood ayaan marna madaxweyne axmed siiraanyo madaxweyne horti masbaalan soo dhisay markii dambe madaxweyne muuse biixi cabdi aan dhisay imika hadii idinkina aad garateen inaad aniga ay dhistaan idinkii inta kale ee faraha badan ee taageerayshay gudii dibadba joogtaa waxa weeyaan xilligeedii waqtigeedii taymkeedii in arinta xisbinimadu waxay macna leedahay xisbinimada af lagama noqdee tacab baa lagu noqdaa waqti baa lagu noqdaa dadaal baa lagu noqdaa maalintii uu kulmiye dhacay todobaad ma garanaysaa dee maalin bay ahayd cidda ka bixi karaysay ee la soo dabaalan karaysay cid adag oo waqtigeeda iyo durufteeda joogtay ahayd iminkana waxaan leeyahay ilaahay abaarahan ha inaga soo jabiyo cudurkan kufurka cusboonaadeen ilaahay ha inaga nabadgeliyo colaadahan geeska afrika ka taaganna ilaahay ha inaga nabadgeliyo soomaaliland waa qani dadkeenu waa qani horumarkeenu waa fiican yahay waa idinka arkay dowladda ingiriisku inay xataa halka geeska afrika aada looga warursan yahay soomaaliland abnigeedii qaybaheeda geese badan lasii horumariyey aynu isku duubnaano aynu wax wada qabsanno qalinkeennu ha shaqeeyo wanaagga ummaddeenna aan u shaqeyno dadkeenna aan u shaqeyno waxaan aaminsanahay inay xilligii ugu habboonay tahay maxamed ilkacaase oo bulsho weynta reer soomaaliland ay wada garanayso aasaasihii ururkii hafayoko dalka iyo dadkana geliyey muruq iyo maal iyo maskaxba maantana ka dhabaynaya himiladiisa ah inuu isu taago noqdana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee kulmiye waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah boqor mustafa nuur maxamed in beesha uu ka soo jeedo aanu ka soo wada jeedno ay dhammaan la garab taagan tahay hiil iyo hoo ahna ninka keliya ee aanu maanta isku raacnay inuu u qalmo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee kulmiye cid kaga habboonna aanaan hadda garanayn.